Kır. Halkani waa deegaanka Jili Marko Gandarshe Ceel Wareego iyo magaalada Marko xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kuwani waa geesiyaasha ama soo jeestayaasha qaranka Soomaaliyeed oo hoggaaminaya baandulaha ciidanka xoogga dalka. Jarnaal Odowa Yuusuf Raage, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, Jarnaal Cumar Dheere, waxa ayna guulo waaweyn ee ka gaareen ciidanka deegaanadan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay deegaanadan laga saaray maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka waxay goob kasta ka wadaan olole ballaaran oo lagu sifeynayo cadowga Al-Shabaab sida jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, ilaa Puntland. Intaba waxaa ka socda sifeyn aan sifeyneyna ciidanka cadowga Al-Shabaab oon ka baabiineyna dalka Soomaaliyeed ee ay curyaamiyeen, cabsi geliyeen shacabka Soomaaliyeed, hantidooda, naftooda iyo hantidoodaba. Waa cadow dhiigmirata ah, cadowgaas asaga ah. Waxaan jecelnahay sanadka inta ka dhiman inaan ku soo afjari doonno hadduu Ilaahay idmo. Kuwani waa shacabka ku nool deegaanadan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ku faraxsan yihiin in ay ku ildoogsadaan muuqaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in mudaahaya arkin iyo harsiga neecawda dowladnimo oo bilow u ah, isla markaana uga mahadceliyey taliska xoogga dalka Soomaaliya sida ay uga xoreeyeen maleeshiyaadkan oo in mudaah dhibaato ay ku qabeen. Wataan ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqeynaa shacabka. Waana la soo dhaariyey kitaab aan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cun lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaan nalagu keenay. Waxaan nalagu soo ballamay amarka madaxda naga sarreysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha ku xiga, taliyaha xoogga ciidamada ku xiga, ammaan duulka ciidamada oo haddana wata ayaa ku xiga. Waxaan ballantii naan soo qaadna waxay ahayd inaan shacabka gacmo furan ku soo dhaweyno, cadowga kala dagaalanno, biyo aan cabaynana aan wax ka siino, badarka cunana wax ka siino. Waa shacabkiinnia aad tihiin, ciidamadiinni aanahay, saraakiishii ciidamadooda aad aanahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan cadowga la dagaalanno, inaan galaas biyo aan cabaynana galaas kalaata idinkana cabtaan. Waxaana aan idinka saari doono inaan idinkana noo soo ducaysiin. Intii uu socday howlgalkan ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo in laga furto hub fara badan, sida uu qeexayo taliyaha 12-ka Abriil. Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badan aa lagu laayey halkaa naftigeeda, dagaalkii cuslaay oo ka dhacay Shabaab fara badan aa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah, hadda qaaraan ka qabannay halkan oon gudbinay. Marka waqti kastaba waan qabannaa, waa gudbinaa annaga. Haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaanahay, dad Soomaali matalaanahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno bilowaadinimadaan ogolaanayn. Ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno. Geesiyaasha Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed ayaa dhulka xeebta weli waxa ay ka wadaan howlgalkan looga saarayo guud ahaan gobolkan iyo dhammaan dalka. Waxa uuna u socdaa howlgalkan si qorshaysan, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay u bacbac dhigi la'yihiin cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku fidinaya deegaano dhowr ah iyo guud ahaanba gobolkan. Waxa ayna kooxda Al-Shabaab ay ka sii cararayaan goobihii ay ku sugnaayeen. Howlgalkan intii uu socday lagu dilay ajaanib ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi kooxda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu ahaa nimankii Bakistaanka dagaalami jiray, kulkii dabana Boko Haram u galay. Wuxuu ahaa waxaa la yiraahdaa Naasir Al-Jaabiri. Dambeyntii, taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in ay garab istaagaan shacabka ciidanka la dagaalamaya kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab ee xalaaleystay dhiigga iyo muwaadinka Soomaaliyeed hantidiisa.
waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dawladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano. Aan iska sifeyna, nin walba uu seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalano. Cabdirashiid Nuur Ibrahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.